daawadayaasha qiimaha badan oo inooga bartay inaan idiin soo gudbino warbixinada iyo wararka ka hadla dhinaca iyo aflaanta, waxaan markan idiin wadnaa dhinaca Hollywoodka dalkaasi Mareykanka. Aktarka caanka ah ee dadka Soomaaliyeed ayuu yaqaaniin Commando, hase yeeshee magiciisa dhabta ah Arnold Schwarzenegger, ayaa waxa uu mar kale dib ugu soo laabtay jilista aflaanta. Aktarkan haddii aynu taariikhdiisa in kooban aynu ka hadalno, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee dalkaasi Mareykanka, waxaana uu ku jiraa xisbiga Republicanka ee uu markaasi ka tirsan yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Arnold Schwarzenegger ayaa waxa uu ahaa gudoomiyihii California muddo badan, waxana uu iminka ku jiraa xisbiga Republicanka ee dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sidoo kale madax u ahaa guddi dhinaca isboortiska. Arnold ayaa waxa ay soo wada shaqeeyeen George Hiker W. Bush, Bill Clinton ayay soo wada shaqeeyeen. Sidoo kale Arnold Schwarzenegger ayaa waxa uu dhashay 30 July 1947, da'diisu haatan waxa ay tahay 70 sano, waxana uu ku dhashay dalkaasi Australia, gaar ahaan Styria halka lagu magacaabo. Dhalashada uu heesto ayaa waxa ay yihiin laba dhalasho oo kala ah Australian iyo mid markaasi dalka Mareykanka. Arnold caruurtiisu ayaa haatan inay yihiin 5 isugu jira gabdho iyo wiilal. Arnold ayaa haatan waxa uu soo wadaa mid ka mid ah aflaantiisi taxanaha ahaa ee hirgalay. Arnold Schwarzenegger oo Soomaalida u taqaana Commando ayaa waxa uu ku howlan yahay jilista filimka Terminator Dark Fate. Waxaa filim sameeyay ka ah directorka caanka ah ee Tim Miller. Waxaa filimkan soo saarayaal kala ah David Ellison iyo filim soo saaraha caanka ah ee James Cameron. Waxaa filimkan Terminator Dark Fate qarash gareeyaynaya shirkadaha kala ah Paramount Picture iyo shirkadda caanka ah ee Skydance Media loo yaqaano. Filimkan ayaa la rajeynayaa in la soo bandhigo oo la daawado 17 bisha Oktoobar ee sanadkan 2019. Waxaana filimkan soo bandhigidiisa martigelinaya dalkaasi Raashka. Filimkan ayaa waxaa ka soo muuqan doona jilayaal caanka ah dhinaca Hollywoodka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Arnold Schwarzenegger, Gabriel Luma iyo tirishada caanka ah ee Linda Hamilton. Jilaagan caanka ah ee Arnold Schwarzenegger ayaa horey lagu xusuustaa taxanihii caanka ahaa ee hirgalay ee Terminator, waxaana uu sidoo kale horey u soo jilay filmaan badan oo caan noqday, kuwaasi oo taageerayaal badan uu ku helay, islamarkaana ay ka mid yihiin filanka dadka Soomaalida ay ugu magac dareen ee Commando. Filimanta uu markaasi aktarkan keena waxaa kaloo ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Conflict of Interest iyo aflaan kale oo markaasi hirgalay islamarkaana aad loo jeclaystay. Waynu arki doonaa qaabka uu noqon doono filimkan Arlando Schwarzenegger ama Commando uu soo wado iyo goorta la soo bandhigo, sida markaasi caalamka looga xiiseyn doono. Waynu arki doonaa aktarkan 70 jirka ah oo ay da'du markaasi haatan ka daba timid.